سياسيين كترسان حسبيغا معارض كي وضاني اياهو تيل ماسوري مقالد بربرا هبين كي حالي هاكوس او بانديغي برام سياسيات كي حسبيغا سيكو غالي يدور شادا اولولاها مدحتو يد السومالي لان ايغو سياسيين تاسي سيفا فاسان اوغا حالي برام جكا حسبيغا معارض كي وضاني اوكو ربا ان لوغو دورتو اما انا دي شهو برام جكا نوحو كو كوريا هاي لحتير لحدا تيرو كلا تير كو كورا تير كنبادا امان كا يحرير كعالمي تير كالباضو دبو dibu qaadanta maamulka siyaasada political reform tiirka saddexaad oo ah xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqo-abuurka tiirka afraad oo ah daryeelka bulshada oo ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashada tiirka shanaad oo ah cadaaladda bulshada tiirka lixaad oo ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha bulshada barnaamijku wuxuu ka kooban yahay waa lix dhaqan oo dhammaantood koobsanaya dhinacyo kastoo leedahay nolosha ibni aadanku ama hanaanka dowladnimo qodob qodobbaa la ydiin sharixi doonaa xisbiga wadani waxa u qorshaysan qorshayaal muhiim ah oo wax laga bedelayo wax soo saarka gudaha ee ka milyan xoolaha beeraha iyo kalluumaysiga waxaad ogtihiin xisbigan markuu meesha qabsaday kulmiye waxaa lagu adeegan jiray islaanta ku adeegan jirtay in ka yar halka maanta wadankeena aan maanta laga iibsan ama aanay oolin suuqyada wax wadankeena ka soo gaa waxaan diyaar u nahay buuggaasa laydinku dhiibay ee caawa laydinku qaybiyey inaa sanduuqa ku ridataan qasnadda ku ridataan oo maalinta xisbiga wadani talada dalka la wareego alla soo baxdaan oo qodob qodob u eegtaan oo isu dul taagtaan kulana xisaabtantaan weliba ayaanu diyaar u nahay nagama ahaa nagu doorto iska tuura waxay naga tahay waxqabad dhab ah iyo isla xisaabtan dhab ah inaan bulshadeenu ku soo celinno waxa aanu ballan qaadayno ee ku qoran caawa bugaagta gacmihiina ku haysaan innagoo haddana dhalinyartii nahay runtii mashaakil badan baynu haysto dhankii shaqo abuurka ah taasina waxa weeyaan waxyaaba aynu u baahannahay inaan ku doorano isbeddel baynu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay waa taataynu mise inagaana hayna isbeddelkoo isku hayna waxaynu codkeenna siinanaa inoo ballana aqoonyahanka cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro inaydin akhriya doontaan barnaamijka xisbiga wadani waa barnaamij somalilanada gudayo dabadba cid kastaaba talayo tusaalada ku darsatay waxaan u sheegayaa xisbiga kulmiye barnaamij siyaasadkii lahaa barbara ku soo bandhigay waxa laari wax tayanin baa la iibinayay oo annagu waan arbuugiisa waanu aragnay wax tayanaan lahayn oo meesha ka soo dheegay waxaanu rajaynayaa haweenka iyo dhalinyarada inay ku doorataan xusbiga wadani ee garhayeenka ka yay guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi inay ku doorataan barnaamijkiisa siyaasadeed wuxuu hayo magaalada berbera imanka boorama jooga kallaas caanood ku sugan hintaasi baynay helaan dowlad si cadaalada ugu adeegtaa oo amni taama caafimaad taama biyo ku filan nadaafad ku filan waxbarasho ku filan oo tayo leh oo aan ahayn tan hadda dalka ka dhacda ee mid ka duwan inaanu samayno barnaamijku saanu urdin sheegay lixdaa tiir buu koobsanayaa ee si kooban nolosha bulshada u taabanaya taariikhda somalilan 7-daa sano qorshe ku saabsan arrimaha dibadda qorshe ku saabsan maanta lama odhan karo aqoonsi baa la waayey ama waa la helay ama waa lagu dhow yahay lama odhan karo haddaana dooninba miyaad odhan kartaa waxba mubaarak nirig